kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idin kaga yimaada TV ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyay, halkana ka soo jeedinaya qodobada aan caawa barnaamijka ku lafaguri doonana waxa ay kala noqonayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhowaan magacaabay guddi ka tala bixiya dhismaha golaha deegaanka uu gobolka Banaadir yeelanayo, iyo hadallo lagu diidayo oo soo ifbaxayo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa iyada oo laga cabsi qabo in abaar ba-an ay ku dhufato gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana webiga Shabeelle gebi ahaanba uu qallalay, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u dabaaldegtay maanta maalinta biyaha adduunka. aynu ku hormarno gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddi la doonayo in ay ka soo tala bixiyaan qaabka loo dhisi karo golaha deegaanka uu gobolka Banaadir yeelanayo. Guddigaasi oo xubnihiisu ay ahaayeen saraakiil ka shaqeysa gobolka iyo shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa durbaba bilowday ka hor imaansho ay ka hor imaanayaan qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo dadka degan gobolka Banaadir iyo caasimada Muqdishaba. Qodobkaas ayaynu falanqaynta caawa ku hormari doonaa, balse marka hore wareegtada iyo sida ay u qorneyd waxaa akhrinaya afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane. Dhammaantay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray wareegto oo ku magacaabayo guddi ka kooban 11 xubnood. Guddigaas oo daraasaad la rabo inay ku sameeyaan warbixin buuxdana ka keenaan qaabka golaha deegaan loogu samayn karo gobolka Banaadir, maadaama ay muhiim tahay in gobolka Banaadir golaha deegaan loo sameeyo si marka ay u doortaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo degmooyinka loo soo xulo oo ay magaaladan 3 milyan ee degan ay isdoortaan oo doorasho ka dhacdo oo xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay dib mar kale ay ula soo noqdaan. Gudoomiyaha gobolka wuxuu soo saaray wareegtadan ay ku magacaaban yihiin 11-kan xubnood oo la rabo inay daraasaadkaas sameeyaan, kadibna ay warbixin buuxda ka keenaan qaabka xamar ay u yeelan karto gola deegaan. Guddigan waxaa gudoomiye u ah gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Iimaan Nuur Ikar. Ku-xigeenka labaad ee guddigan waa mudane Maxamed Axmed Diiriye Yaboh oo ah gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir. Maxamed Amiin Sheekh Cilmi ayaa xubinka ah oo ah xogeyaha guud ee gobolka Banaadir. Mukhtaar Axmed Dagacadde oo ah xubin oo ah xagaa dhismaha xiriirka degmooyinka. Injineer Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa xubinka ah. Cali Xasan Taakow oo ah agaasimaha siyaasadda gobolka ayaa xubin ka ah. Sheikh Saalax Ibraahim Diblaawe ayaa xubin ka ah oo ah gudoomiyaha xalinta khilaafaadka dhulka ayaa xubin ka ah. Xasan Maxamed Sabriye ayaa xubin ka ah. Cabdulqaadir Muxuddiin Axmed Dalxa oo ah xogeynta guud ee guddiga ayaa isaguna xubin ka ah. Anigoo afhayeenka gobolka Banaadir ah ayaa xubin ka ah. Ugu dambeyna Muxuddiin Xasan Maxamed ayaa xubinta 11-aad ee guddigan ka kooban 11-ka xubnood ee guddiga daraasaadka golaha deegaanka Muqdisho la yiraahdo ee xubin ka ah. Sidaas darteed guddiga waxaa la farayaa inay shaqadooda gutaan, si hufanna ay u gutaan soona sameeyaan daraasaadkaas. Waxaa ku saxiixan warqadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna soo baxday 19-kii bisha Maarso ee 2016-ka ayay kasoo baxday. Marka ujeedka loo magacaabayo guddigan ayaa ah in xamar yeesho golo deegaan oo xamar doorasho ka dhacdo oo 3 milyan ee xamar degan ee bilaa xuquuqda ah inay xuquuqdoodii dib u helaan, inay isdoortaan,
inay maalin odeeyaan ay codkooda ay dhiibtaan ayaa yani ku xasan in guddigan la sameeyo. Daawadayaal, tani waxa ay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay oo maamulka gobolka Banaadir uu u qaado dhanka siyaasadda, iyada oo laga warqabo in gobolka Banaadir iyo caasimada Muqdishoba aysan siyaasadda iyo qorshaha soo socda ee lagu soo dhisayo dowladda soo socota ay gebi ahaanba bannaanka ka yihiin, iyada oo aqalka sare ee la dhisayana uusan gobolka Banaadir xubna ku yeelan doonin. Arrimahan iyo guddiga la magacaabay sida ay ansax iyo xalaalba u yihiin, si aynu wax badan uga ogaano, waxaa studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan Cali Seeko oo ahaa xildhibaan xilligii baarlamaanka ku meel gaarka ahaa, isla markaana soo noqday afhayeen gobolka Banaadir ka tirsan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka, guddigan ma loo fasiri karaa inuu yahay tallaab wanaagsan oo maamulku dhanka siyaasadda uu u qaaday? Bismillahi raxmaani raxiim. Adeer, horta waa dhowyahay Cali, waa mahadsantihiin bahdiina warbaahinta Universal sidaad igu martigeliseen. Intaa markaan kasoo gudbo, xaqiiqatan markii warqadda la akhrinayay inaan qoslaan ku sigta, waxa weeye horta marka hore markaan dib u laabto gobolka Banaadir magaalada Muqdisho, dastuurka qaranka waxaa ku qoran inuu yahay caasimadii dalka, isla markaasna uu yeelanayo maqaam gooni u ah. Iyadoo saas aan ognahay, ilaa haddana aan baarlamaankii ka soo saarin wax haba yaraatee go-aana, wasaaraddii arrimaha gudaha oo aada ogtahay inay gobolladao dhan qaabilsan tahay haddana ay ku shaqayso gobolka Banaadirna talo bixin kama keenin oo maanan maqlin. Golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarahoodii kama hadlin. Madaxweynihii dalka oo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku sugan, magaalada Muqdisho caasimadii ku suganna, kama hadlin, warna kama soo saarin. Waxaa marka imaan karta ma qodobadii dastuurka ku qornaay baa la laalay mase laablakac baa jira? Waxaan is leeyahay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada waa nin la magacaabay, magacaab ku yimid dad badan oo hadda Soomaaliyeedna ay u arkaan magacaawgiisu inuu cadaalad darro yahay. Sidoo kale xubnaha uu hadda isagu magacaabayna dad baa sidoo kale u arkay inay cadaalad darro ku fadhiyaan kuraasta. Iyadoo intaas la wada arkayo, ayay haddana waxay u eg tahay wixii cadaalad darrada iyo xaaraanta inay lagu haysto dad badan u arkayeen, laakiin ay ugu sabrayeen inay qof gacantiis ku jireen oo qof magacaabay, maadaama qof jacaylkiis ay ku yimaadeen, sidaa loogu sabrayo la lahaa mar uunba looga bixi doonaa wixii dee saxda ahaa oo cod in dadkan gobolka Banaadir ku nool lagu qiyaaso dadka Soomaaliyeed marka la tiriyo sulis ka mid ah saddex qaybood qayb lagu qiyaaso, ayaa waxaa hadda muuqanaysa wixii sidaas dadku u arkayay in dadkii loo tusi rabo haddana dhinac kale oo waa xalaal in laga dhigo la rabo. Sharciyadan aada soo hadal qaaday, talabixinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maqaamka caasimadda, maxaa ku jaban guddigan maadaama guddi tala soo dhiibi doona ay yihiin, in iyaga laftooda ay talooyinkaas ku jiri karaan, talooyinka ay soo bandhigaan? Waxbaa ku jaban, waxa ku jaban waxa weeye guddigani guddi ka yimid rabitaanka dadka Soomaaliyeed maaha. Marka waxaa la samaynayana dad xukun haysta iyagu dastuur ma samaystaan. Dastuur iyo sharci iyo nidaam marka la samaynayo
waa inaan la garanay qofka ku shaqaynaya qofka uu noqon doono sida sharciyadu tahay waa sidaas waxaana horeeya sharciga iyo qofkii maamuli lahaa sharciga horeeya okay shaqadan yaa qabanaya haddii maamulka gobolka inuu hawsha asaga qabto aad ku dhaliilayso walaa hadee maamulka gobolka shaqa loo idmaday shaqadaasna dadka muqdisho degan uma idmanay madaxtooyada la jeclaatay marka madaxtooyadii la jeclaatay u shaqeeyaan hadda gobolka banaadir uma shaqeeyaan mar haddeese gobolka banaadir u shaqaynin waxay tahay guddiga kasoo tala bixinaya gobolkan banaadir ee caasimadii dalka ah ee maqaabka goonida leh ee loo baahan yahay in sharci loo sameeyo waxaa kasoo tala bixinaya dad horta aqoon u leh nidaamka dowladaha hoose iyo gola deegaan iyo sida laysu maamulo marka koowaad marka labaad experience leh oo ay u badan yihiin weliba dad sharci yaqaana u badnaan karaan oo haddana isla markaas wada ogolaasho haysta oo kasoo tala bixisay wasaaradda arrimaha gudaha dadka gobolkan ku nool haddii hadda midda kale oo guddigan ka muuqanaysa waxa weeye waa guddi hal dhinaca hal dhinac maxaa ula jeedaa hal dhinac waxaan ula jeedaa waa garanaysaa gobolka banaadir waxaa la yidhi maqaam gooni uu yeelanaya waa caasimad soomaalida wada leh haddii soomaalidii la qaybiyey qayb bay ka noqonaya in afarmarkaqaybiyo maad soo jeedinaysaa maye waxaan soo jeedinayaa in soomaalida dad wax garanaya oo soomaalida ka kooban oo laysla ogol yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhu isla ogolaadeen dadka waxgaradkaana laga gado la keenan aan soo jeedinayaa oo aysan noqonin nin shaqaale ah anaa sharcigan wax ku soo xulan lahaa samaysanaya inaysan noqonin soomaalida waxay tiraahdaa xagala geli wax gunti la geliyay ka weyn hadda gobolka banaadir wax gunti la geliyo oo maamulkii gobolka banaadir ee la magacaabay oo isagu guddi usoo sameeya uu keensado ay shuruucinta u sameeyaan haddana iyagu gola deegaan soo sameeyaan sida haddana maayar iyo ay ku noqdaan waa ka weyn yahay gobolka banaadir maamulka gobolka iyagoo haya shaqadii dowladda hoose oo nadaafad iyo ammaan isugu jirta in ay tii siyaasadda lafteeda kusii dareen intii la mucaaradi lahaa miyaysan mudnayn in lagu ammaano tallaabta ay qaadeen oo wixii ka qaldanna la saxo horta wax la mucaaradaya ma jiraan annaga mucaaradkama hadlayna waxaan ka hadlaynaa in wax la saxo waxa la saxayana waan horena waan usoo sheegay haddana waa kugu celin karaa waxa weeye waxa la saxayo qofku xasan sheekh hadda waa madaxweynihii dalka dastuurka uu ku shaqeeyaa xasan sheekh waa ka horreeyey haddii xasan sheekh oo jooga la oran lahaa xasan sheekh madaxweynihii dalka tahay soo samayso dastuur adiga samey waa la garanayaa waxuu samaysan lahaa marka qoladan waa qolo la magacaabay sidaan kuu sheegay ninkii magacaabay u shaqeeyaanay metelaan ma metelaan gobolka banaadir gobolka banaadir dad 3 milyan ku dhawaa degan iyagaan waxaan u baahannahay inay doortaan dadkii wax u meteli lahaa ee xorriyadooda iyo codkooda ku imaan lahaa inay doortaan aan u baahanahay sharciyadaas marka waa in la sameeyo hawsha dowladda hoose iyo tan gobolkaba oo iminka maamulkan cusub ay hayaan sidaad ku qiimeyn lahayd adiga wallahi dee horta maayarka maanta jooga annaga waxaan ka sugaynay waxay ahayd inuu ka hadlo oo dadka hadda wax kala dhahayaan kala hadlo maamulka gobolka banaadir ama maamulka gobolka banaadir si ahaan in xaqiisii la siiyo xaqiisii u doodo laakiin inuu isagu samaysto guddi ma sugaynin taas markaan ka gudbo shaqada ay hayaan dee shaqo fiicanay hayaan dulduleelo badan iyo haddii ilaahay ku roon yahay gaab badanna wuu jiraa waxa keenayana waxa weeye labada arrimood waa midda koowaad weligay waan qabay waa labadan xibnood oo laysi saarayo weeye oo siyaasadii iyo amnigii oo dhinac inay ahaato la rabay oo guddoomiyihii gobolka ah iyo maayarkii oo la rabay magaaladan inuu qurxiyo qashinka ka qaado bulacadaha ilaaliyo canshuurta qaado ummadda u shaqeeyo la rabay oo wixii isku haya capacity iyo awood oo isku hayana aan lahayn midda kale guddigan hadda la magacaabay iyo hawshan dadka qabanaya waa dad 30 jirra weye oo hadda meeshan aan arkayo
ubadiin sodon jirro ubadiin yihiin hadii laga reebo saddex qof afar qof laga reebo sodon jirro aan weliba de magaaladan aan weliba magaaladan ama ku dhalan ama ku korin way sida aan u dhaqaano marka ismelihii talay keenaana hadda magaaladan ama gobolkaani ku mira dhalayaa dad experience leh oo bartay waxaan oo muddo soo shaqaynayay oo abukaatayaal u badanaa la heli karaa oo wax yaqaana marka waxa weeye dhaliilaha jira waa labadaas arrimood oo aan isku daray wey cali seeko afhayeenkii hore ee gobolka banaadir isla markaana soo ahaa xildhibaan baarlamaankii ku meel gaarka ahaa ee soomaaliya barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qeyb qaadanayay isaga oo ku sugan studiyaha universal ee magaalada muqdisho haddaba guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir maxamuud axmed nuur tarsan oo isla markii uu arrinkan soo ifbaxay warbaahinta la hadlay gaar ahaan si gooni ah universal ula hadlay muxuu ka yidhi guddigan uu maamulka gobolku magacaabay laba inay kala cadaato hadduu guddoomiyaha uu magacaabay guddi ee kasoo tala bixiya gebigood shaqaale ka ah gobolka amase saraakiil gobolka tirsan ee shaqadoodu ay tahay inay kasoo tala bixiyaan sidii loo dhisi karo maamulka deegaanada sidii loo dhisi karo taasi xaq buu leeyahay waana samayn karaa laakiin hadday tahay iyagu inay soo diyaariyaan nidaamka lagu dhisay taasi maaha taasi meesha kuma jirayso ayuu kuma soo diyaarin karaa nidaamka lagu dhisahayo nidaamka lagu dhisahayo waxaa soo diyaarinaya guddi madax banaan baa soo diyaarinaya guddi madax banaan ayaa soo diyaarinaya oo dowladda federaalka iyadoo ay magacowday baa soo diyaarinaya laakiin guddi la tashi oo kasoo tala bixiya sida muuqatana waxay u egtahay guddi talabixin ah oo kasoo tala bixiya inuu leeyahay marka taas xaq buu leeyahay magaaladan mar horey ahayd in maaragtay loo diyaariyo in shacabka reer muqdisho uu soo doorto golaha golayaasha deegaanka degmo kasta inay dadka maamulahaya ay shacabku soo doortaan oo shacabkaasi ay u noqdaan accountable u noqdaan oo ay la xisaabtami karaan hadday wax u qabtaan iyo haddayna waxba u qabin ilaa iyo muddana hadda magacaabid bay ku socotay magacaabidana waxa waaye micnaheedu dadku lama xisaabtami karaan weye oo dadku xisaabtan kuma laha mar hore in la dhisay ahayd asbaabo dowladdu way ka gaabsatay inay dhisto maamuladaas inay dhisto oo dadku ay soo dooranahayeen waxay ahayd marka in xataa la doorto duqa magaalada in la doorto in la doorto gobernarka magaalada in la doorto taasi waxay fududeynaysaa shaqaday fududeynaysaa waxayna siinaysaa awood bay siinaysaa laakiin intaan waxaas la gaarin waa in shuruuc la dejiyaa wax kasta waa inay sharci ku dhismaan yacni laablakac iyo maaragtay iyo qof kasta hawadiisa kuma dhismi karto kumana samaysmayso waxaa laba shuruuc in la raaco waa maxay waxaa u dhaxayn doona dowladda dhexe ee muqdisho fadhida guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir maxamuud axmed nuur tarsan oo t v ga universal la hadlayay isaga oo fikirkiisa ku aadan guddiga ay maamulka gobolka u magacaabeen in ay kasoo tala bixiyaan dhismaha golaha deegaanka gobolka banaadir ka hadlayay ayuu ahaa sidoo kale waxaa studiyaha universal ee magaalada muqdisho isna iminka ku sugan xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda golaha guurtida ee xamar iyo xamardaye oo la yidhaahdo axmed xasan kuulow kuulow kusoo dhawow barnaamijka odayaashii deegaanka tihiin ma ka warqabtaan guddigan la magacaabay mise laydinka talageliyay maya nagalama wax nagala ula hadlay ma jiro raadi aan ka maqalnay waxaana aadaan ugu xunnahay dowladda dowlad oo federaala weeye federaalka waxa weeye aasaaskiisa qolo kastaa deegaankooda ayaka inay ka taliyaan dhibkii dagaaladii iyo dhibaatadii cadaalad darradii in laga baxay ahayd haddase waxay iila muuqataa inaan laga bixin oo weli oo si xun loosii noqdo oo u socoto shaqada ma isku daydeen in aad la hadashaan maamulka iyo mas-uuliyiinta maxaadse kala kulanteen haddii ayba dhacday inaad la kulanteen ninku arkayo waxaa la yihi nin aragtida oo rorogaaga arki waayo jiifkaaga arki maayo wax badan baan u sheegnay raadiyaashaan ka hadalnay idaacadaan ka hadalnay joornaalkaan ku qornay dadka deegaanka waxaa loo galay sida dad aan jirin oo kale deegaanka taariikh uu leeyahay dadka waa laba nuuc dad waxa waaye rajamada kale ayay ka yimideen way soo degeen dadna asal ahaan weeye dadkii waddanka deganay weeye
dadka wadanka degan lagama tixgelinin mana lala hadlin xaqoodana lama siinin dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka mid xaqooda laga siiyey ma jiro iyo dowladda oo komisaariyaasha oo degmooshinka xaqooda dhan waa la defray marka taasu anaku waan ka soo horjeednaa waxaan ogolaan karna maahan wadanka federaal weeye federaalka qolo kasta waa inay xaqeeda heshaan wadanka wuxuu u baahan yahay nabadgelyo hore u marin ay u baahan yahay laakiin waxaan arkaynaa in oo mataqaanaa rag afaar qabiil lagu wada ambo jeebka lagu watay rag in la keenayo ee ninbaku waxa uu doono uu sameeyayo taasi waxaan oranay cadaalad maahan cadaalad baan doonaynaa cadaalad oo soomaalinimo ah nin kasta qaybtiisa u helo deegaanada la dhisay oo dowla goboleedka lagu dhisay anaku waxba kama helin mana u doonana gobolkayna ayaan leenahay anaka waxaan doonaynaa gobolkayna inaan anaka dhisanno guurtidayno inay madax ka noqoto dadkeena inuu sheerkiisa uu xaqa uu leeyahay uu ka helo wadanka golaha guurtida oo aad idinku ku jirtaan oo aad madaxda ka tihiin haddii maamulka gobolka aysan la hadlin yaa kaleoo ay tahay in aad kala hadashaan arrinkan oo dowladda qusaysa haddii ay wasaaradda arrimaha gudaha ahaan lahayd ama madaxtooyadaba ay ahaan lahayd anaka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha waan u sheegaynaa prime ministerka waan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa baarlamaanka waxaan leenahay xaqa iska jira haddaad xaqa ka raaci weysaan dhibka yimaado idinka wadanka mas-uulka ah mas-uuladiinna waa inaad alaalisiin dadweynahana mas-uulaad ka tihiin waxaan doonaynaa si cadaalada oo nidaamka federaalka u qaba inaad samaysaan quluushinka ku helay deegaanadooda lagu doortay oo madax ka noqday ma ahan gobolka xamar in loo magacaabo haddana xaqdarro wey yaa kale oo aad isku daydaan inaad kala hadashaan arrinkan gaar ahaan golaha deegaanka oo la filayo in qaab doorashaa uu noqon doono anaku hadda wadalkayna anaka hadda kow yahay marar hodan waa hadalnay wax meesha ka soo qaada ma arkin hadda waxaan u sheegaynaa anaka dowladda waa tii ugu dambeysay aan u sheegayno waxaan leenahay xaqa hala fiiriyo gobolka banaadir talyaaniga wuxuu yimid 1988 geography uu sameeyey dad deegaan ahoo ku qoronaa jiro aan laga taxgirinin waxaan ka rabnaa marka inay noo sheegaan dadkaasu hadday yihiin dad aan muwaadin ahayn oo la haqirayo hanoo cadayn haddayna ahaanna xaqa ay leeyihiin waa dibadda in lasoo dhigo wey ee ayaka doortaan guddina looma magacaabi karo golaha golo looma magacaabi karo ee xamar oo hadda soo dhiso qalad wey haddii ay taasi dhici weyso ilaa iyo hadda sida ay wax ku socdaan waa magacaabis golihiinu maxaa tallaabaha la gudboon inuu qaado tallaabadayna anaku dacwadayna waa sii wadi doonaa iyo qaylideenna waan hadlaynaa ilaa dad noolaa nahay xaqaynana waa raasinaa si alla sidaan ku helno axmed xasan kuulow xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda golaha guurtida xamar iyo xamar daye oo studiyaha universal ee magaalada muqdisho si toosa ugu sugan ayuu ahaa aada u mahadsan tahay dunida maanta oo kale waxaa looga dabaaldegaa maalinta biyaha adduunka oo wadamadu ay isugu yimaadaan si loo xusuusto ama ay u qaataan ajandayaal quseeya heerka biyaha wadamadaasi ay marayaan soomaaliya ama dowladda soomaaliya maanta waxa ay u dabaaldegtay maalintaasi arrinkan ayaa waxa uu la yaab ku noqonayaa xaaladda uu dalku marayo iyo ajandayaasha ay wasaaraddu soo bandhigtay iyo ka hadalka arrinkan laftiisaba waxaa lasoo sheegayaa in 18 qof oo caruur u badan ay ku geeriyoodeen tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe kadib markii uu guray wabiga Shabeelle oo dadkaasina ay cabeen biyo aan nadiif ahayn sidaa darteedna ay cudurro uu shuban biyood ku jiro uu soo ritay
gobolada Soomaaliland iyana waxa laga soo sheegayaa abaartu in ay iyana xaalad adag ay gaarsiisay gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku nool. Dowladda Soomaaliya baaqyo isdaba joog ah ayay usbuucan dhammaadka ah ay u diraysay dunida iyo dadka gargaarka bixiya haddii ay dowlada ahaan lahaayeen iyo haddii ay hay-ada ahaan lahaayeenba. Aynu ku soo laabanay xafladda dowladda Soomaaliya ay ugu dabaaldegtay maalinta biyaha adduunka, aynu daawanno hadalkii uu wasiirka wasaaraddaasi uu ka jeediyey. laga hadlay dhinac walba waa laga hadlay, hadday noqon lahayd biyaha shuruucdooda in la sameeyo waxaa laga hadlay, private sectorka way hadleen, hawshay wadaan way ka hadleen, iyo intii muhiimadda ahayd waa laga hadlay, abaaraha laga hadlay. waxaan rabaa inaan hormariyo marka ugu horeyso xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi loo xilsaaray, guddi heer wasiira ah oo loo xilsaaray abaaraha. guddigaas waxaan u malaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u howlgeli doonaan. wixii loo baahan yahayna insha allah waxaan rajaynaynaa inay fuli doonaan. hal qodob unbaan rabaa inaan ka hadlo, dhinaca xuquuqda dadka biyaha ka shaqeeya. sidaa la socotaan ama lagu qiyaasaba 1.5 billion oo qof ayaa waxay ka shaqeeyaan biyaha ama wax la xiriira biyaha. runtii markaa u fiirsatidna khaasatan dowladaha hadda annaga aan ka mid nahay, dadka biyaha soo dhaamiya oo meelo fafog ka keena waxaa ugu badan haweenka iyo caruurta. oo aad dareemi kartid xuquuqda haweenka iyo caruurta oo dadka biyaha ka shaqeeya oo meelaha fafog ka keena ah inaan la ilaalinin. arrinkaas waxaan leenahay annagoo iska bilaabayna ka dowlad ahaan dowladda Soomaaliya ama ka bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed, arrinkaas waa inay ku buraarigaan oo arrinkaas ay u arkaan xuquuq gaar ah inay leeyihiin dadkaas biyaha meelaha fafog ka keena. arrinka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa biyaha caafimaadkooda. runtii dad badan oo aan la kulmay oo leh takhasus oo dhinaca biyaha caafimaadkooda ah, dad badan oo maanta dhintay inkastoo qadar uu jiro oo waqtigii loogu talagalay Ilaahay uu sheegay qofka inuusan dhaafayn, haddana waxaa la sheegayaa cudurro badan oo biyaha wasakhaysan laga qaado inay jiraan. waxaan leenahay marka kambaniyada hadda gacanta ku haya iyo wasaaradda annaga laftaanada isfarayna in biyaha caafimaadkooda laga shaqeeyo. waxyaabaha ugu yar oo biyaha caafimaadkooda lagu kontrooli karo waxaa ka mid ah chlorine. chlorine-ta haddii la isticmaalo qiyaaskii loogu talagalay lagu daro ama berkada weyn ha noqoto ama ay ha noqoto in qoysaska loo qaybiyo chlorine, khaasatan waxaan u maleynayaa agaag daawadayaal, haddaba ma tahay in qarash lagu bixiyo xaflad sidan oo kale ah isla markaana maalinta biyaha loogu dabaaldego iyada oo xaaladda biyaha Soomaaliyana aynu ka warqabno heerka ay maanta marayso? wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta isla markaana ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen xilligiisii Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa isna kulanka ka hadlay. runtii maanta waxaynu fadhinaa innagoo ka hadlayna maalinta loo bixiyey maalinta caalamiga ah ee biyaha. waxaa mudan laakiin inaynu milicsanno xaaladda dalkeenu ku sugan yahay ka jirta dhammaan geyiga runtii ay maanta Soomaalidu ay degan tahay oo ay saameeyeen abaaro iyo biyo la-aan oona soo foor saartay dhibaato aad iyo aad runtii muxuu xanuun badan. waxaan jeclaan lahaa maantoo kale runtii xafladdeenu inay noqoto allabar. ma joogno waqti aynu runtii xaflada qabsanay, waxaynu joognaa waqti inaynu ilaahay barino subxaanahu watacaala. haddaynu maanta innagu ama dadka qaarkood sida hadda ay noo hor yaallaan aan biyo macaan oo lasoo safeeyey oo miyasaxaa cabbayno dadbaa haraad iyo gaajo u dhimanaya. soo dareenka inaynu qaadano maaha inaynu ilaahay barino, inaynu roobdoon akhrino, inaynu toobad keenno, inaynu soo noqonaa loo baahan yahay.
waxa ilaahay qur'aan kariimka uu ku sheegay faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum anhaara waxa ilaahay u leeyahay subhanahu wa ta'ala iyadoo anbiyaada ilaahay subhanahu wa ta'ala uu markaa uu soo diray carabkooda lagu sheegayo ilaahay subhanahu wa ta'ala dambi dhaaf weydiista ilaahay u soo noqda فقلت استغفروا ربكم انه غفر انه كان غفارا الهي ودم بداف لله سبحانه وتعالى هذا الهي توبت كانتان او سول نقطان او دم بداف الهي ودستان الهي سبحانه وتعالى وايدين دم بدافيا وحانا كخيغيس انو الهي سمدا ايدين كسو دجيو بيي معان او دولك او دنعميما marka waxaan u baahanahay dareenkaas inaynu ku noolaano oo aynu u soo noqono soo jiidano waxaan ognahay wabiyadiina gurayaan haddii wabiga shabeelo waa guray waxaan runtii weydiinle anaga ka mas'uuliyad ahaan ama xukuumadda noqotaan barlamaan noqoto ama wasaaradda biyaha garaan noqoto maxaa qorshe inooga yaala abaarta soo noqotay biyo la'aanta soo noqotay dhibaatada dalka haysata iyo hadda wabiyadu maxay u gurayaan waxaan ku kaaftoonayaa inaan waa hagaag daawadayaal wasiirku waxa uu hadalka ka sheegay isla munaasabada dabaaldega dhanka kalena hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay soo saartay baaq ay saydunida iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya iyo cid walba oo awooda in ay gargaarto dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gabi ahaan waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya baaq ayaa waxa warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha hay'addaasi Sheikh Bashir هذا علماء الصوماليات حسوا شيء دين إيسا باقا صوص صعدة كو إن إلهي لو طبت كأنه سبحانه وتعالى لسكون عشو حقوق ذا آذن وإكلها إستان استغفار تلبضية وهي مصيبوين كوحا كأن الدنوبة هي معاصدة وحلقوا قاضانا وطوبت كانك يطاعد إلهي سبحانه وتعالى من دلبات حنو باقينا دولة دحاء يدامان مامل قبل يديضا إني اللي بتشباران دادالك ودكو آدن وحكا قبطك أبارها يتاكولين تا دادك باهان إلي باتيسم صدح إن ودنك أودان لغا أوغو صلاة دهرب دونتا ayadoo la ilaalinayo waqtiga dadka u munaasabka ah iyo sida ay ahayd sunnada nabigeena sallallahu alayhi wasallam afar waxaan ugu baaqaynaa garasatada iyo cid kasta oo awood leh in dadka lala gaaro biyaha iyo quuto daruuriga iyo daawada ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaalmeynayaa qofka inta uu kaalmeynay walaalihiisa baahan shan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah kuwa islaamka dunida carabta inay si degdeg ah ugu soo gurmadaa shacabka soomaaliyeed iyadoo lala tashanayo dhinacyada iyo dadka ay khusayso arrimahaasoo dhan lix sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta inay gutaan kaalintooda kaga aadan soo bandhigidda iyo muujinta muuqaalka dhabta ah ee dalka ka jira iyo xaaladaha ka taagan toddoba waxaan ugu baaqaynaa jaaliyada Soomaaliyeed ee dibadda iyo malakiisa dacwiga ah inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed oo dhibaataysan sideed waxaan soo jeedinaynaa in dowladda ay cid kasta ay khusayso ay ku dadaalaan sidii loo heli lahaa xal joogto ah ama qorshe iyo istaraatiijiyad qaran oo ku aadan ka hortagga musiibooyinkan soo noqnoqonaya sida abaaraha iyo fatahaadda
daawadayaal gabagabada ayaynu kusoo dhawaanay. Haddii aynu eegno bogga Facebook-ga ee barnaamijka dabagalka wararkana, dadka mawduucan abaaraha iyo maalinta biyaha adduunkaba kasoo dhiibanaya fikradooda mid iyo labo haddii aynu ka gaarsiino. Xasan Cabdulaahi waxa uu leeyahay, waxaan dhihi lahaa in ay ka qayb galaan qalad bay ku tahay dadka u dabaaldegaya maalintaasi. Ummadda Soomaaliyeed abaar iyo biyo la-aan allaha ka qaado. Bayaan Wadani, qof magaciisa kusoo koobay, waxa uu leeyahay waa damiir xumo ee hala casilo wasiirka wasaaraddaasi. Teeda kale shacabku ha isku tashadaan, isla markaana wax soo saarka dalkooda ha ku dadaalaan. Saciido Maxamed oo joogta Kambala, Uganda, waxa ay leedahay waxaan dhihi lahaa qof biyo haysto ayaa maalinta loo asteeyey munaasabadan u dabaaldega ee dadka biyo la-aanta iyo gaajada haysato dowladdu ha u gurmato. Intaas ayaanan daawadayaal gabi ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dabagalka wararka. Caawa barnaamijka anigoo Calinuur Salaadah ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay dhanka farsamadana Axmed Cali Barre iyo Guuleed Cabdi Salaad ayaa farsameynaya barnaamijka. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 15:05 daqiiqadood ay soo gaartana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.